السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلا توعا أول سنة غيرت هو ذنقل حجر المال كستو الجوكتان مدحونا هجمورية ده فدرة الكسومالي مدن حسن شيخ محمد أيه مدو ويرب أو لكل ماي وحوق عصدي إن حجركا صومالي كسومالي إياه مدو ويرب إن دبلو سعلي أصلا سال الشجعي وحبدا حجر كذو أون في عين سومالي لين أيه وحي كهر إما تي سنة كان حجدتك وحجين هاي قيبت أي كهلين تاس أو اي, أي كموجين

madaxweyneha <Tippett> jumhuuriyadda federaalk soomaaliya xashan sheekh maxamuud ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminay ergega gaarka ee midooda yurub u qaabilsan geeska africa iyo marwada lagu magacaabo n anite weba kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay dib u soo celinta taageerada midooda yurub iyo soomaaliya iyadoo ay soo bandhigtay sida ay wax uga go-an tahay inay midooda yurub garab istaagto dowladda cusub ee soomaaliya oou hogaamiye xasan sheekh maxamuud madaxweyne xasan sheekh maxamuud yaayaa xusay in lasii ambaqaadi doono isla markaana lasoo horumarin doono qorshayaasha dib u habeenta hanaanka maalideed ee dalka si loo na dhamaystiro dhammaan shuruudaha iyo ku xeeran arrimaha caafimaadka iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha danjira anita webe ayaa mas-uulkii ugu sarreeyay ee ka socda midooda yurub ee soo gaaro dalkeena tan iyo markii burburka dhacay kadib taasoo muujinaysa in dowladda soomaaliya ee xiriir wanaagsan la yeelan doonto midooda yurub taas danka gudub mahdow dowlada dowlad goboleedka somalilan ayaa kahortimiday in qoondada laga siiyey maxaalalahaa xajka sanadkan oo aada u yaraaday ayadoo <melodicolo> marka hore heli jirta boqolkiiba afartan haddana dib aya uga dhacday taasi oowaxaalaleeyaay aad ay hoos ugu dhacday mn ku faraxsana sidaaah dowlada sacuudiga maadaama coronavirus oo <melodicolo> kusoo batay ay yareysay xajka dadka ka imaanay marka total waxaa la siiyey somalilan laba kun iyo sideetan iyo labo somalia waxaalasiiyey saddex kun iyo konton marka saas kuma faraxsano sidii ahan jirtana ma aha qontadina ay heli jireen boqolkiio afartan ahay marka xaalkooda hada u adkaaday waxay leeyihiin total waxaa lasiiyey shan kun iyo labo boqol iyo lix xaaje ayaa la ogolyahay soomaliya o dhan marka taas ayay kasoo horjeedaan waxayna leeyihiin aad ayaana hoosnoogu dhigay marka dowladii u hogaamina maxa cbd lla farmaajo inay si bred ah ugu tagrifali jirtay qoondada xajka ayay leeyihiin oo aad ug caban jireen haddana waxay leyihin arrinta wiili way socotaa wax isbedelkama dhicin arintan ayaa ka hor imaaneyso ballanqaadyo horeusameysa dowlada soomaaliya oo ahayd in xajka boqol kib afartan ee dowlada somalilan ay heli doonto maad coladhay

horta maadow hadda waxaa leeyahay weli la magacaabin lakiin waxaaley miska ayu saaran yahy waxaa rajeynaa in saacadaha soo socd maalmaha soo socda la magacaabo sheekh shariif sheekh axmed waxaa loo magacaaba guddoomiyaha dhexdhexaadinta soomaaliya iyo somaliland marka aad ay arintaas warka suuq ugu jiraa mar mar ka dambenu i soo taraa marka waxaaleeya sheekh shariif sheekh axmed waa nin ka nabadeyn karo soomaaliya iyo somaliland isu keeni karo iskuna soo dhaweyn karo waa nin dhexdhexaadina oo nin qabo oo nabadeed marka dhedhexaadintaasa laga rajeynaya inuu sameeyo marka n wax badan ae somaliland iyo somaliya so hor fariisteen mar jabuutia tagen mar ethobia tageen mar waddamo kale tagaen marka mar mar ka dambeysa waxaa amaleysa isjiidka n inuu badanayo lakin muuse biixii io maamulkiisa in badan ka goos adegeen in soomaliya xiriir toos ay la yeeshaan marka n xaaladu ma ma wanaagsano lak shekh shrif waa ogaan doona wuxuu ka bedelo markii la magacaabo n hadda xilka loo magacaaba rabo mid culis ah أه شعب كصوماليد وحا ايليهين أه نين مدحوينة صو نقضي صومالي أه كصو حتى ما اقبلا هيا شاكا, أه حتى ريس الوسارو ما اقبلا هيا تاس أيضًا او لوم, إلى انو بكهن وين يهيب أه نينكو هدو مر مدحوينة ودنك كصو نقضي وحو همي سو وين او يهي تارجت انو ودنك مدحوينة او كان نقضى اما هديك لدنيه او قبصة دو أه حدا وحالي لهيهي ديبه الشيسية أه اي ردحابيه ايا الله مقعابه يا الشيخ شريف

horta mahadow waxaan xilkan xil dowladeed oo rasmiya ma aha nwaa wax isha gudoomiya caadi loo magacaabay waaye marka waana mid o magac lagu helay haddii maanta dhadheaadintaas wax ka qeyb qaato dhaqaala iyo magacbu ku hela sababto dowladdi intu xilkaas hosaaymsharsimarka wuxuu isku heli doonaa xilkii madaxweynenimada uo hore u ahaay oo mushaar kuheli doono iyo tar shaqadan oo qabana mushaar ku heli doono marka xil oo caadiya dowladnimo maaha waa xil ndhadhexaadinimo marka n waxba culeys uma keenayso magac ahaanna waxba sharaf dhac ugama dhigayso waa wax iska caadi ah marka dhedhexaadin way ogolyihiin dad fara badan oo siyaasiyiina had koore loo magacaabay marka dhedhexaadin in laba ma maamul goboleed iyo dowladda ladhexaadiy waa wax iska caadiya sheekh sharif sheeh axmedna hoosh inuu qaban dono u badan tahay dhadhexaadintaasna u ka qeyb qaadan doono sababto waxa way arrin nabadeed waa arrin isku soo dhawaasho marka umalay ba inay wax dhib u keeni doonto shacabka soomaaliyeedna fikria ka haystaan oo taas saxma ah سؤالك كله شعب كسر ماليات كسر بحيس كجوج حيس أورك هذا بنهب البشرة حسن شق محمد ونحوينا جمهورية فدرالية الصومالية حضر الضرطي وحل الشجع هي دربة الشقة دي أوجو الرئيس رئيس أوب اللابي إن أوكب اللابي هيب تهير كيس ضدك أوجو بنا ودربة أوكب اللابي أيضا حدنا لسي شجع هيو إن رجع الصجع هذا معارض كمدو مشارحين تأصلاح هاي إن معارض كجسيرة فدي عبد الرحمن عبد الشكور وكمدي هاي حلو مجا عوي ما هالصلاط وهذا اللي رادين هيو إن لو مجا عوي نسا فيق اللابلو شق شريف أو مدحويني

والله هرت ما هذا وهذا مدحينها دتك أو مجاوي وأجاسميال يو حوا بروتوكول كدتك وقابل سن يو محلها دجورمتك أوارها يو دتك أصلا لما جاوي دتك تسوين معها إنهم كوس الرأي دتك أصلا لما جاوي وأنا ندقل إمرفلا وكسو جد كافر قلبت وعلى راه حسين شق محمود marka ninka u hadda todobada qofoo la magacaabo ninka ugu sareeya waa ninkaas marka inkastoo dadkal dhihi kara waa dad isku hayb laakiin waxaalleeyay ninkaasheekh maxamuud shaqa ku malaan heyb iyo waxaa shaqadiisa ma aha laakiin urur damujidiid la yiahdo ayuu madax ka yahay ururkaas wixii ka tirsan xil ayy helayaan marka wix ururkaas ka tirsan iyo wi mucaaradka inuu xilala uqaybin doonou badan tahay marka waxaan waa iska siyaasad marka na umalaymayo inu qaab qabiilaan wax usiinayo laaki waxay ila tahay dhamujidiid ahaan iyo urur aaan in wax usiiyo dowladiis horena wa lagu eedan jiray ururka damjidiid ina ku qaraaban jirtay marka qolo walbaba dawladda markaas <muchas> joogto ayaa ku qaraabato marka culeyskaas hadda waxaawaaye wax saas usii weyn ilamaaha wixii dhimana la ogaan doonaa iyo wasiirada iyo qaabka waa loo kala maarayo gobolka banaadira dhiman waxyaaba badana dhiman o adda sn ciidamadataliyaasha dhiman hoolo fara badana hadda soo socdo marka waxaa la ogaan doonaa haddii waxaas osha ada odawaaykalo haduu iska siahay xilka waa macquul maaha marka waxyaaba fara badana soo socdo kadib taasa q laga ogaan doona waa maas sheeh maxamed o qorshaysan

شيء هي إنه بيشي سي أو هو بكت أو كتبه ماشاء الله حلاقي يا بع هدي حوج له أدرسه إنه دجال إياه جان قات فربنا وكدعه أنت تصل ما إله حسن شق محمود يدمجديد أيها دايت إبعت بيت بيت كدعه أسا كل عقله هانتونه horta nmaamul walba meesha imaado wuxuu isku daya dad asaga ku-fikir ah ama ay hadhow khilaafeen inuu sameeyo waagii la yirahdo xasan cali kheyre iyo madaxeyne maxamed abdillahi farmaajo ay joogeen dad badana xilika laga qaaday galmudug watoyda ahlu sunna oo lagu weeraray oo markii dambena wadahada lagu dhameeyey n maxamed cabdi waari nin la yirah xilka waati laga qaaday nin kaleo asagana ka horreeyay koonfur galbeed iyo maxaa lda joogi jiray asagana harif sheeh aeshariif maaalidahaa نقل دجر شريف سكين واتيحلك أصينا الله قاضي ودول دي عين محا عبد الله فرماجا كقاضي مركا إن وحيس مرو الب ما مر كويس ميان أو إيشك إن قلوب البقرة دي كفكر كأي راستة مركا تاس وحوي ووح ونسك عادية قلوب البات ما دمشة ويحكون ري ويحفهم ويان ماشي وكسران حش محمد تاس يلمي تاي وان أم لين دونه وكسار دونه كاسي وحوها صاحبك عبد بدانا با كف كفل قاضي أرمها الصومالي يا دا أو ناقة ورما بدانا أنا عن هل كنا عن ورك إني جسوا تبينه إخرته هذا نجلا حلو دايمال أجوك إيو